arintaas uu qabo ahayn waxaan soo jeedin lahaa golahu ciidamada ka qayb qaatay waa aynu mushaharkooda ognahay waxaa ka qayb qaatay ganacsatada waxaa ka qayb qaatay iskuullada iyo ardayda xataa alaan golaha wakiiladu meeluu kaga qayb qaatay ma jirto iyo meeluu ku soo qaaday waxaan soo jeedin lahaa inuu golahu ka qayb qaato waxaana soo jeedinayaa inuu kaga qayb qaato ugu yaraan laba bilood ama saddex bilood mushaharkooda inaynu inaga lafteenu xaafadaheenna laga dareemo macnihii dhaqaale la'aanta dee mudanayaashiigii horreeya la qabaa dhammaanba abaaraha iyo sixir bararka kulley mudanayaasha inta badan dhammaantood way wada taabteen qodobada hadduu mid siyaasadeed yahay hadduu waxa weeye mid sixir barar yahay mid nabadgelyo hadduu yahay run ahaantii siaynu wada ogsoonnahay waxaynu ogeyeen abaar baa dalka ka jirtay welina ka sii jirta iyadoo abaartaasi jirta abaar labaad u raacdayo ah sixir barar iyadoo abaarta labaad ee sixir barar kuu raacday ayaa waxa gubtay suuqii waa ahayn oo dhaqaalaha ku gubtay ama ku shufbeelay lagu qiyaasay boqolkiiba afartan dhaqaalaha dalka iyaduna waa aafo kale iyadoo aan midna waxa weeye saddexda aafo laga bogsan ama waxa weeye meel lagu tiirin ama aanay inaga bixin ayaa haddana waxaa bilaabmay muran siyaasadeed dadkani markay laba abaarood oo aad baaxad weyne ku dhaceen uma baahna muran siyaasadeed oo waxa u hadhay waa nabadgelyadeedee nabadgelyadooda khalkhal geliya murankaas siyaasadeed cid kasta oo waddana dee inaynu farta ku fiiqnaba innaga waxa weeye inagu waajiba golaha golahan dastuurku wuxuu siiyaa awoodo badan oo ay ka mid yihiin inay shacabka somalilan wakiil kaga noqdaan golaha oo ay ka mid yihiin inay xukuumadda la xisaabtamaan oo ay ka mid tahay inay waxa weeye xukuumaddu talooyin iyo tallaabooyin u gudbiyaan ku saabsan hoggaaminta dalka intaasoo dhan baa iyo in ka badan buu siiyey dastuurku awoodaha dastuurku ina siiyey horta hadday inaan isticmaalina dee waxa weeye daawadayaal umaynu ahaanayna sidaa awgeed arrintaas uu qabo ahayn waxaan soo jeedin lahaa golahu ciidamada ka qayb qaatay waa aynu mushaharkooda ognahay waxaa ka qayb qaatay ganacsatada waxaa ka qayb qaatay iskuullada iyo ardayda xataa alaan golaha wakiiladu meeluu kaga qayb qaatay ma jirto iyo meeluu ku soo qaaday waxaan soo jeedin lahaa inaynu horta masiibadii suuqa waaheyn ka dhacday ee dadkii waxa weeye maalkooda ku shufbeelay ee dhaqaalaha ku gubtayna lagu qiyaasay boqolkiiba afartan dhaqaalaha guuda dalka inuu golahu ka qayb qaato waxaana soo jeedinayaa inuu kaga qayb qaato ugu yaraan laba bilood ama saddex bilood mushaharkood si aynu ula dareenno baahida ka jirta ee waxa weeye dhaqaalaha aynu inaga lafteena guryaheenna de lacaglaan laga dareemo ilay somalilan baa la yidhi dhaqaalihii yaallay boqolkiiba afartan baa gubtay inaynu inaga lafteenu xaafadaheenna laga dareemo macnihii dhaqaale la'aanta dee oo ayna waxa weeye mushaharkeenna ugu deeqno ugu yaraan saddex bilood ayaa soo jeedin lahaa abaarta ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu roobka inoo shubo cid kale oo waxa weeye roob ina siin karto oo baahidaa inaga bogsiin karta ma jirtay in ilaahay roobka horta inoo shubo oo waxaan leeyahay ilaahay roobkii hore ee aad noo shubtay nimcadii aadna siisay nimcu ahaayee noo siyaadi waa nagu yartahay arrinta muranka siyaasadda arrinta muranka siyaasadda kolley iminka waxaad moodaa inuu xaalad siyaasadeed galay oo muran siyaasadeed oo xoogaystay dalka intaasoo xaaladood ku soo dhaceen dadka intaasoo waxa weeye abaartaas ku soo dhacday dadka ay weli hayso dadka sixir bararkaas ku soo dhacay dadka hantidooda gubatay maanta muran ma qaadi karaan abaar saddexaad oo ah muran siyaasadeed oo nabadgelyadooda waxyeelleeya nabadgelyaduna qof kasta oo reer somalilana waa ka mas-uul waxaana ku waajiba habeenkii markuu kaco qiyaamuleylka ee uu ducaysanayo inuu ku soo daro ilaahuu nabadgelyadii xasiloonnidaan siisay noo siyaadi ayaa ku waajiba qof kasta haddii uu bele ku ducaysto dee waxa weeye balaayo waynu naqaanaayo balaayo dee in badanna waa loo soo joogay waxa weeye dee darisyadeenna iyo dhulkay ka dhacaysana waynu aragnay
aan qof waliba inuu ku duceysto waxa weeye nabadgelyadii xasiloonida in Ilaahay ino siyaadiyo qof kastaana inuu ka shaqeeyo nabadgelyada waxa nabadgelyada xumada keeni karana cidda wada inaynu farta ku fiiqnaaba inuu xaq u leeyahay oo aanu war adaa waxaasaad wadaa juuji war ka daadi iminka muruqa siyaasadeed ee dalka ka jira waa doorashooyinka doorashooyinka waxaynu ognahay in guddidii baaris la geliyey in baryahan baa ururo la isku haystay in halkan xeer dhowr jeer aynu ku murannay in golaha lagu kala dareeray in mas-uul kasto meel isu soo taagaa odhanayo ururadii baa furan iyo doorashada ururada maxay ahay tolay madaxtooyada ta ururada soo horeysa inuu maxay ahay tolay odhanayo aad arkayso iyadoo lagu murmayo xeer foodhiin baa caynka qoraya horta dalka laba xeer foodhiin kama jirto berigii halkan aynu isku haysanay ururada lahaa waa la furaya xeer baynu isku haynayo xeerka madaxweynaha soo celiyey halkan uu keena waxaynu isku haysanay waa dhaqangaliya maaha meeshuu maray waynu ogey iminkana dalka laba xeer foodhiin kama jirta hal xeer foodhiin qura ka jira halka xeer foodhiinna waa kii 2012 xeer foodhiinkaasi maynaan arag meeluu ku qorayo doorashada ururadu xilligay dhacaysaba doorashada ururada waqtiga la qabanayo qodob ay ku caddahay ma jiro inta badan waxaanu maqalaa waxaa jira xisbiyadu ururay noqonaya waa meelaha ay baashu ka taagan tahay muranka ugu badan ururay noqonaya waa 28 qodobo qodob odhanaya ururay noqonaya kuma jiro waa xisbi iyo urur xisbi iyo urur xisbi iyo urur xeerarkana inaynu akrina inaga nayloga baahan yahay imaha inaynu dadka jaanjaano inaynu dadka kala saarnaaba inu meesha u fadhinaa inaynu waxa weeye siyaasadda iyo mas-uuliyiinta qaranka kala saarnaaba inu meesha u fadhinaa inaynu xukuumadda la xisaabtanaaba inu meesha u fadhinaa inaynu dadweynihiina soo doortay wakiil ka noqonaaba nayloo dhaariyey halkan waxaynu u fadhinaa inaynu shuruucda dalka iyo ta dadkaba ilaalino inaan halkan xeer ka soo bixin cid xeer inaanu ka soo bixin markuu inaga baxo kala saari waaye bulshadii iyo ciddii aynu xeerka u samayn looma baahna inaynu xeer halkan uu ka baxo lagu kala bixi waaya weyna xeerar cadcaday halkan ka baxaan oo tilmaamaya ay ku cadiyihin wixii lagu kala bixi lahaa iminka xeer foodhiin oo laysku haystaa ma doorashada ururada ma sheegayo xilligay dhacayso gebigeeduba wuxuu tilmaamayaa qura xisbiyada qaran markay qaateen shahaadada muddadoodu waa 10 sano markay sidaa tahay mudanayaal waxaan soo jeedin lahaa horta innagu shuruucdaynu wakiil ka nahay dadweynahana wakiil baynu ka nahay inaynu xuquuqdooda iyo xaqooda iyo inaan la duudsiin iyo halkan inaanu xeer ka soo bixin caqiidadooda diintooda iyo waxa weeye dunyadoodaba duudsiyaya inaanu ka soo bixin xeer aynu laysku qabsado oo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ay ku murmaan inaanu ka soo bixin xeer dalkan muran siyaasadeed geliya kadibna waxa weeye nabadgelyaysa khalkhal geliya ilaahay intii dhimatay daha u naxariisto rag badan oo dalka nabadda iyo waxa weeye masaalixa ka soo shaqeeyay way jiraan oo horumar gaadhsiiyey innaguna maanta buusashiki baynu joognaa innagana waxaa nayloga baahan yahay inay meeshii gaadhsiiyey meel kasii horeysa ay gaadhsiiyeen dalkanna looma baahna halka uu taagan yahay inu hore uga socdo mooye inuu dib u noqdo inuu dib uga baxo looma baahna suurtagalla maaha marka ama xukuumaddu ha wado muranka ama xisbiyadu ha wadaan ciddii wada innagoo oo aan ku dhaqmayn ama eegayn nin fadhiya inuu nin doonaya inuu sii fadhiyo iyo nin doonaya inuu fadhiisto aynu xaqiiqada jirta ka hadallo oo cidda wadaa waxa weeye khaalkaka siyaasadeed iyo muranka aynu farta ugu fiiqno.